habla badan ragga ka aktifsan oo ka badinaya oo sida imika hoteelkayga hablaha ka shaqeeyo sheefafka ah waa ardaydeedii aan soo saaray inimada qaar ku diyaaga wadaamo darkaysa de dhaqaale haday tahay nadaafad haday tahay procedure-kay marayso soo diyaarinta oo suruun sidii ragga dabayaga ka wanaagsan laakiin inankiina wuxuu ku dhaamaa awoodi kartidi oo de imika 20 kilo oo prism ku dabka saaran yahay la rabo inuu dajiyo de inuu degdeg u dajinay laakiin inanta waa laga yaabin tiraa qof ila qabo kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal waa markale iyo barnaamijkeena dunida haweenka barnaamijkeena dunida haweenka todobaadkan waxa martii noogu ah filsan jaamac maxamed oo ah aasaasaha iyo mulkiilaha iskuul kale raahda sky top chef maanta waxaan filsan martii uga nahay bal inay nooga warbixiso iskuulkan iyo waxa uu yahay iyo sidii uu ku yimi in filsan waxaan kugu soo dhaweynaya cba tv wando ma habareer bal waxaan aad kaga mahadcelinaa adiga mudan madam ad achievedtay baaqaya inaad naga yeeshay inaan barnaamijka qabano bal filsana waxaad nooga warantaa iskuulkan la yiraahdo sky top chef in waxaan aad u salaamayaa dadweynaha nadaawanaya iyo cba tv gaasna soo booqday waxaan leeyahay waan idinka mahadcelinaa intaad noo timaadeen ee aad rabtaan inaad ogaataan sky top chef school in sky top chef school wuxuu ku yimid waxa weeyaan iskuul aanu ku talagalnay inaan training ku siino dhalinyarada dalka dhalinyarada dalka waxaan u dooranay waa caqabad waxay ahayd banaan oo muuqata maadaama aan takhasus ku leeyahay ina taabatay dhibta dalkeena ka jirta ee xagga sheefka baan waxaan go'aan ku gaaray inaan sheef badan soo saaro si dadka aniga ila midka ah ee caqabadu haystana uga maarmaan aniguna aan u helo dad aad u badan marka sababtaas ku yimid marka fikraddaas ku yimid iskuulkan fikraddaas ku yimid ha magacan sky top sky hotelki buu la magac yahay top chef sky waxaan u soo dhigtay dadkeenu waxay yaqaanaan magac buu qofku iskala baxaya markadii ma saxayo magacii ma saxayo sax oo magacii markadii isma waafajinayo sky hotel baan leenahay awalkii ugu horeeyay dadana sky top chef marka sky hotel wuxuu dhalay sky top chef haddana mid kalan furay sky dream baan bixiyay marka magaci skaygi baan wada wataa marka kalarkiina waan wataa oo cirkii iyo daruurtii ah marka halkan waxaan ka dhigay carrot sky top chef wa blue iyo carrot marka ardaydu xidhan yihiin sky hotelna qofku marku dareeski xidhan yahay wuxuu xidhan yahay waa blue iyo wuxuu xidhan yahay grey wa daruurtii iyo cirkii marka magaci iyo wixii way is wataan iyagaana is dhalay intii way is wataan oo way isla socdaan ha Sky Dreams isagu muxuu yahay? Sky Dreams isagu waxa weeye meel yar oo cafeteria oo ugu talagalnay in cuntooyinka wadaniga ah lagu cuno iyo kafeega iyo waxa lagu qaato fast food kale. Marka theaterku ka furnaan jiray imikon ka soo bedelnay Sky Hotel dabadiisan rabnaa inaan ka furno meel weyn aan haysano. Marka waxaan doonaynaa insha Allah isaguna imka wuxuu ku soo jiraa jidka. Masha Allah. Insha Allah dhawaan ba furto. Masha Allah. In marka loo yimaado ardayda wax ka baratay iskuulkan waa arday intee leeg baad socon kartaa ilaa iyo imika horta iskuulku meel kaliya tama aha waa laba iskuul waa laba branch maynku wuxuu ku yaalaa qaybta weyn masallaha ku taala oo hoteelkii u dhowdahay sax qaybta labaadna waxay ku taala tiyaatarka oo qaybta carwada iyaga sax marka iskuulka labada branch baan ka dhignay labada branch ba gelin hore iyo gelinba wala dhigtaa masha Allah dadkooduna aad buu fiican yihiin gelinka horena wuu buuxaa ka dambana wuu buuxaa aad buu wanaagsan Masha Allah marka dad badan ba dhigtay baad leedahay inta iyo wallahi farxad gaar weeyaan oo dad badan baas oo ajiibay oo nala dhigtay oo noo yimid maanta badankoodu shaqeeya deewad arkaysa productorkan soo saarnay khalqiyaadkii ka soo baxay inay midalkoodi keeneen qaar kood ba iskuul si furtay maanta oo arkaysa dadkii anagu aan gaarsiin kar weynay ama kharashay qaban kar waayay lacagtan ku dhigayna qaadan kar waayay ardaydeed inay tababar dib u siinayso oo gurihii iskuulka ka furteen waxaad arkaysaa qaarkood oo cafeteria yar yar furtay oo ka dhex shaqeynaya waxaad arkaysaa qaarkood oo meel yar yar oo guriyaha hortooda sameystay oo wax ku iibinayo sameynaya cuntooyinkii marka waxaad arkaysaa dadkii baahidi u qabeen kala baro bad inaan ka feenay aad baad arkaysaa waxaad arkaysaa hooyo caruur haysata oo aan sameyn karin ama meel cafeteria tii karin ama hudheel shaqo tii karin oo gurigeeda dhexdeeda keegi ku sameynaysa kay garooska ha noqoto ki dhalashooyinka ha noqoto marka waxaan u maleynayaa sanadaha soo socda hadii ilaahay na garsiyo inaan guri walba sky top chef ka dhex muuqan doono gaari doonto ah insha Allah in marka la sheegayo ama laga hadlayo ardayda iskuulkan dhigatay ama dhigataba rag iyo dumar
محي كل كل دويني محي سكليه سيء وبدن رجيو دمر هرت دمر كاف بدن وبروجرام بتشرا هوم كوكين كليرة يمد بيكري كليرة هذا مركا الله بدا بدو دمر كاف بدن لكن ككلام ماستر شيف كا اللي هو ترجع لين وقف كوشقستو وح رجيو دمر بوي سميهن مد بتشرا يسوقنا أنا هو ترجع لين باريس تها أو بارمانكا أنا كنت أبرس إنه كافي شهيد شرابة سوسارية كاسنا رجبا بابضن مجورتي غلابا هبلود أما إنهم بات كل حركة سه مركا رجبا بابضن مرول بنا رجع يدو مركا وحن شعلنا مرول بنا رجع أنا سيب بدن نوايو إنهم تو هو يو بنقول سا غرب فريسنا سا عقبات بدن بكاري مني لكن إنهم كم فريسنا يو ميل كست وح بكرة صباحية مركا ورجيني إن رجوا بتان أنا رجع ضد كتريني كسينا سر رجوا وبتان ها إيفن مركا ندورنا نحتا قولودين ككيجا مركز دو مركز حنقول هذا معلمين من دو ديار جروديد أو معلمين نقطين يلا تغيب تكيج قاعد لبدا قاعد وده وأنا درك سحب لب بدون رجع كأكتيف سن أو كبدنيا وسيدا يمك هوتيل كيج هبلا هبلا كشقي وشفاف كأ وأرضي ريدي عن صوص عري إنما دقار كودي جاب دعم درك سد دقالة هذه تهاي نظافة هذه تهاي بروسيجر كي مرة صوص ديار أنت وصرنا سد برجع دبيا كأونكسن لكن إن كينو حكور دعم أودي كرتدي وديميكا لباتن كيلو وبريسم كتبك سريع لربو انو دچيو دين كتبك بودچيني لكن انت ولاغا يابن تراقو في لقبو وعقبته سبورت تا سمركا حبليه عقبات كو نقنيسا تا سكو نقنس ان مركا لغا يمادو دين عاشق ابورك اسكول كان اردي بدن با كبخداي شقا عينكيه بو ابوريا دتك اما مخو شقلا انتي كوسكردنيا او كبدليا اسكول كاني صدح قيبود بو اسكول كاني متليا ميل وا ميل هويدي غورغي اسك فدي لهي أما شاه سو كريل هيد أما شادلين نقول هيد هرتوه كسو فريسان سا هو تنقولي كسو سمين سا وح كستو أوكي جا آه يفس فلو وسمين كرتا ده تن دكامي دي شركة ده ليك كرتا هرتوه يو إنك حاجة وحنو هلا ده دل في عن مر لبعض إنما دي أنت شامع ده كسو بحان أما سكول ده دمينا شامع ده به الوعي إدي مخايدة سكو فريسان يسك شركة تيجي يجي لفت يقود الشغاب وربانو سمينو وانا كان إن إنك غير كده حيستينا سمين أيام مهرة ديار دوري نسميه فاسفوركي إن أنتي غير كده حيستن لامد يجينا شغابور بنو سمينا قارنا هوتيلات بكون كتيرة قارنا بكون بار بكي بار كي بوجود بيت كافيه كسمينا مركّل بدي بوي كهرتيم توسع دحات بات على أو إمك وزارة دو حبرشة عن كوا ده حضرني أو إمك جو أنك دلسي أرتي جا إمك صد حسن دود عن أودا ما يسترنو إنه معلم بوسو يستعيو والله يا بنو قبلا دي أودن دينك كافيه قف قاسي قبلا عن جارسين كروني aman tu gobol hebelo kala hadu u baahdaan oran karno kanan hayna dhisan ee ka xeya imi kadan leftigiga waxaan maqli doonaa ayaamaha soo socda iskuula furmaya oo ardaydaydi macallimiinka noqonayaan iyagoo chef ah haddana arkay si darajada macallinimo inay higsanayaan taasina waa duwa guulan gaarni weeyaan in laakiin sky wuxuu buu hargeysan buu ku base gareysan sky top chef wali gobolada kale mu gaarin wali imika laba gobol baan imika dilahayna gaarsi ku soconaa barbara iyo waxaan ku soconaa insha Allah jabuuti شبوتي ما شاء الله سانس في عمويا إن ماركتي ما دو شيف نمادي دمر كوين تبادن إن قالوا كي ندي دمر بقى وبدن عن تكرين تدمر بقى برتا رجو سي ماركي هراك وايد سكول بالا فريا كالا يا ماما ماستر شيف نقطة أما عن تكرين برتا ما كو أتكلم يسمى ماركة بتشانس كان ماركة هلا ويقبل إنه ويكفيد يستي هرت الشيف نمد ما ها وح وقف وصمين كرا أما وقف كير كرا أما وصوح يزن كرا وواحد شيء نيس كقف كوتشرا waxaad arkaysaa in aan yaro inan tabaka wada rawaalano ka fiican oo kooranay markaan yaraaban jeclaa hooyadii baan caawin jiray inaan wax googooyaan jeclahay marka waxaan waa wax hubiga qofka ayuu la dhinac qaadaya marka qof kasto oo chef jecel ama inuu cunto kariyo noqdo ama inuu noqdo qof assistant ama noqdo inuu kicada ka shaqeeyo waankiisa marka waxaad arkaysaa markaba ardayda kale markaad qaadanaysaa ama iskuulkani qaadanayo maxaa shuruudda lagu xiraa qofkii top sky top chef galaya ama doonaya inuu wax ka bartaba ma sha Allah waxa jirta horta saddex shuruudood shuruudahan ugu waaweyn horta qofku koow waa inuu la baara oo sheebar soo qaata xanuunada la kala qaado inaanu qabin shuruudda koobaad inuu qofku ku soo gudbi karin ba mana ogolaano meelaha bareefadada hadii jir waan adkayna waxaan jecelnahay dhaqtarka weyn si toos ah ugu soo qaatan xanuunada la kala qaada laga soo baaro mar labaadka qofkan waa inuu horta wuxuu qori karaa waxna akhri kara shuruudda saddexaad waxa weeyaan qofkani inuu time haysto uu ku dhameyn karo lixdan bilood uu noqon doono qof dariiqan ka bixi kara lixdi bilood lagu ma joojin marka lixdi bilood iskuulka dhameeyo waxaan u dirnaa hadana shaqo urin internship baan u dirnaa
هوتيل كدي بوجا شقية صح هل بالبوجا وحكرية وحدياريا ده وحال إجا قف قاسي من نقطة شيف بوحة مسمون نقولين مركا وحن بحنا لبش هذا شهادة واتي شيف لماذا إيه أسكول كوكاسو بحي عدينا سين أسكول كدمي شهادة هو شهادة لبعض عدينا سين انترشيبكي إنه وحسو كريي وحلو آمنة وقف نقطة مركا لبدا شهادة أسكول فقنا مركا واحد أركض دون تقف قاسي ده إنه يهي قف طريق غير سو مرة لا الله تانس في عوي عن رنتي إن أرضي ذاك بحدي أسكولك مركو قف كي أسكولك كبحو إيه وشهادة دي قاتو ما إستجا بنانكي وبحو هوتيل الذي آد أو شقة دي دب الرادية مس إذن كا إسكو حرا دا أرضي دني يه هوتيل الذي أو شقة جي أرضي دين سبعا برتا شافني ماذا أما أنت كرنت برتا لا بدو ود على إنه أرضي جورات سدو وهوتيل الذي لحدرو إسكو سيفي دي سنتو قاده هدول والبقيو إيه أنت أنا جنلي سو فيديو أنا غروبي لين أرضي دني كلاس ولا أردا ما يب غروب بس كلي أم كتشرة ما غروب دا سان كتورنا أنا هوتيل كاس أما كافيتيريا كاس وهل كيال كوي الله وحيد ريبوت كنت الله قرر على الله حريرة تلفون كسر وكاس مركا أرضي دوب بدن تهاي هل إيه الله بقف كمسو قادن كرتيد هذا يمكن مل له هذا الشيء تريد ما أنت شقق كوسه هلا كاله ولا جاي بقف كسر إنه شقق ده أنا أبهنه مركا ده كرتين هذا أرضي دوب جذبيرة معلومة دبلا سو هذا الشيء هذا كم يكون سوشيكتة ده تنا هل كان يجيب كوي ما دو لكن ما حسب إنه غروب بدن دكنا يجوا هو كلا ديريان يجوا هلا كلا حريرة مرك كل بوقف كي تجا سو هالدو يراد أنا تيجي أنا هالك الله حريري يلا يجت بيمن مرك ساسان خصومة ساسان سميسان إن مرك لشيء جي وقتك وقتي أنت لك بي قاتن أرضي دوني برتان وقفكو يعني عند تكرين أما هير كان جارو تخصص كل نقطة وقتي أنت لك بقاتن بيسكولك ببيحية هرت مني ما نوح ويا لصدح ساعدو مرك بيكري وخلاص بلا هو ماستر شيف كقول هذا وصل رس شغورين تسميه سوى اللي حبلاب qoloyinka home cooking waa 3 bilood qoloyinka bakery waa 2 bilood qoloyinka cafe ga bartaana waa 1 bil saas ay kala duwan yihiin laakiin saacaduhu waxay u badan yihiin maanta la sameynayo wixii bakery ah wixii daqiiq laga sameynayo waa wax la fixinayo wax la sugayo laakiin wixii hot kitchen marka la sameynayo waqtigu iska koobay khaasatan markan anigu dhigayo waqtigaygu koobay yahay waa aanigu af Soomaaliga baan ku hadlayaa ardaygi anoo sii jeedan u jawaabi karaya laakiin ragan ajaanib ka ila dhigaadeen waa inay wixii soo jeestaan waan qofkii wixii si fahmaa waan markaa ku dhaqaaq kara waxaasi noqota imsa macallimiin ajaanib baa ka dhiga halkan iskuulka afar macallin yaani ka shan banne ardayda kasoo baxday iskuulka laftirkoodu ma noqdaan sheefafo ama ku biiraan iyaguna jaanasiyada ardaydaasi waxay u baahan yihiin inay saddexda program qaataan hal program qofkii markuu qaato wuxuu isku haystaa inuu sheef weyn yahay waa waxaan u soo dhiginay macida ka badneyd iyo waxaan soo qabnay hadduu maraba kicada hoteelka isagaaba brood ah oo aaminsan bay inuu anaga naga sarayo marka ardayga shiftigi laba ay procedure ki labaad qaadan lahayd surun laha bal waxba wali ku harsanay baad ayaan bijirin ba waayo ardaygan waa arday aad loo soo barbaariyay waxa ka dhiman waxa laga yaabo in meelaha kale ka helo youtube-yada ka helo isagu anagaba naga darajo sarayo marka saasana nagu soo noqon karin badanka safiya in dadkan markay banaanka u baxaan ama shaqo galaan ama meel kale tagaan ma dhacdaa inay idinka wax dambe idin kaga soo noqdaano ama dadkii leeyahay shaqadoodii loo bogi waayay ama wixii soo barteen loo bogi waayay taasi dib ma u dhacdaa dib ma idin ku soo noqoto wili qof aba shaqo keenay ma arag qof faraxsan oo leh afar caqabado ay haystaan ka marmay koo qofkii ajaanibka aan keensaday ama aan luqad garaneen ama aan muddo training ka siinay qofkan af Soomaaligaan kula hadlaya ay dhaama koo mar labaad visa laga doonayo ticket tii way ka baxay sameesha mar saddexaad qofkii deganaashii doonayo meel uu socdo iyo caafimaadkiisa iyo gaarigiisa tiina way ka baxaysa mar afaraad ardaydu iyo ciidda ka badan kan haday shaqada ku badato oo la qof labaad baa loo baahan yahay ardaygan wuxuu u yeeray kii lamid kaha ee usli ama uu ka aktifsan yahay ama uu kula mid yahay oo halkaan darajo ka helayaayo de markuu raado ninkii hudheel kala qof labaad baan u baahanahay isaga degdeg u keenaya marka waxaan maleynayaa inaan أنا حقا سكاي توب شيف والله كبا أدق بحري وحرجيني يا إنت النول حي يا إنك بدن بينجر وايو إسكومان كوبين كليجي وحنا من سنة هاي أفك بلا آدم كي وسفر لكن دتك إنه ما آمن سنين سفريهين qof walba wuxuu ku noqonayaa ganacsadan oo waxaan higsinaya kulli dadka safarada ku jiraan ku jira laakiin waxaan aaminsanahay inaan ka tagayo
dadiga daba qaadan doona oo iga daba dhisi doona marka inta dadkaasi nool yihiin ba iska tabshaf u shaqeynaya inta rajeynayo ma sha Allah saasan nool rajeynina aad badan mahadsantahay filsan dawaya intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena dunida haweenka oo toddobaadkan ay martiin ugu ahayd filsan jaamac maxamed oo ah aasaasaha iyo mulkiilaha iskuulka loo yaqaan Sky Top Chef barnaamijka waxaan la socodsiinaysay aniga ah Rooda Maxamed waa kamaradii ayaan la Ismaaciil iyo farsamadii Cabdirsaaq Ismaan intaan ku kulmeynay barnaamijkan barnaamijmiida waxaan kaga tagayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها